ka codsanayaa walaalkaygii, waa dad weliga ama walaashaydii, dad weliga aragtay gabar la yidhaahdo deeqa salaad maxamed oo u raaco awaale u raaco, haddaad weliga aragtay deeqo salaad maxamed awaale, haddaad weliga aragtay ama deeqo salaad maxamed buu ku adkayso, ilan deeqo salaad maxamed awaale qofka ku abtirsanaya badanka ma jiray, oo aadan arkin qof walaalkeeda oo la nool ama qof walaasheeda ama aysan reer qof kusoo kortay uusan ahayn, oo macnaha maxaa qof iskeed u nool oo kale ay tahay ama qof la qabo oo caruur leh laakiin aadan ku arkin calshan qof kale oo ama macnaha maxaa lahay iyada la dhasho la nool ama si kale ula nool, please and please ila soo xiriir telefoonkayga, meeshaan ayaan ku dhaafi doonaa insha allah haddii la idmo, sidoo kale emailkayga ayaan dhaafi doonaa. Marka waxaan kaa codsan بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليه قالي هاي كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي يقف أربع في ذي وان جارو دمانتين كل جنيد الكين. ولا ليه قالي هاي جعل هاي يو وحان يدي كسور وين هاي سمراء جا دالة يوتيوب شانل دالة فيسبوك بيج انتبا أصحابتي دقالي هاي وحان آدين كو عد صناعي نت في ذي وان يسي شار كريسان تد بدن ولا لا وصو مالي دي نسي جار سيدان ولجيت كو ماهان نا سبسكرايبرس بدن هلو ولجيت كو ماهان نا لايكس فر بدن هلو ولجيت كو ماهان نا فالوز fara badan aan helo, laakiin waxaas oo dhan wax ka muhiimsan adduunya oo dhan wax ka muhiimsan ayaan ka rabaa fiidiyogan. Fiidiyogan waxaan uga hadli doonaa insha allah haddii la idmo xubin qoyskeyga kamid a oo maqan oo aan meel lagu ogeyn, dhimasho raq iyo ruux intaba aan lagu ogeyn. Marka insha allah haddii la idmo waxaan idinka codsanaa inaad fiidiyogan iyo shishargaraysaan, inaan taariikhdeeda ka hadlaya maaha, inaan anigu taariikhdeeda ka hadlaya maaha, inaad channelka subscribe garaysa maaha, inaad facebook pageyga soo laa garaysa maahan, intaba ha sameynin haddaad rabto, laakiin bliis an bliis waxaan kaa codsanayaa in aad macnaha maxaa laha fiidiyogan qof kale at least hal qof oo kale aad sii gaarsiido oo aad usii shaar garayso. Okay, marka waxaan kaga sheekeynayaa historiga qofka aan rabo inaan ka hadlo. Horta magacaygu waxa waaye Cabdullaahi Salaad Maxamed ayaa la yidhahdaa. Qofka aan rabo ama familkeyga ka tirsan oo aan rabo inaan ka hadlo ama aan baafiyo ama aan raadiyana waxa waaye deeqo salaad maxamed cawaale ayaa la yidhahdaa. Marka insha allah haddii la idmo horta labaatan sano tobanaan sano kahor ayaa macnaha maxaa lahay gabadhaas noogu dambeysay ama dad ugu war dambeysay intii dadkii taqaanay qaraabadii intaba ugu war dambeysay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa familkeyga ka tirsan la yaabaanay dhahaan maxaad ugu hadli gabadhaas mar hore dhimatay ama macnaha maxaa lahay meel laguma oga ama calshan wax raja ah kama qabno qofkaas gudaan u tirinaynaa. Laakiin waxaa iga dhaadhici weysay, marka waan ka raali gelinayaa dadka dhib u arka ama aan calshan qof ay jeclaayeenoo dadkoodii ka mid a aan soo xasuusiyo ay ka samreen, laakiin waxaa ila noqon weysay wax caqligal ah qof aadan raqdiisa ama ruuxiisa aada arkin oo aadan god ku hubsan oo aadan dhimashadiisii lagu soo sheegin inaad isaga samarto ayaa wax kale ila noqotay. Waayo qofka in la waayo ama macnaha maxaa lahaaye qofka uu meel ku badxirmo ama qofka uu muuqbeelo waxaa keeni kara siyaabo badan ayaa keeni kara, wax qofkii maskaxdiisa ayaa wax gaari karaan, magaalo kale ayuu tegi karaa markuu magaalo kale gaaro ama maskaxdiisa wax gaaraan, qofkii qof kale ayaa macnaha maxaa lahay af duuba kara hadduu rabo. Waa gabar oo macnaha maxaa lahay siyaabo kala duwan ayay macnaha maxaa lahay loo weyn karaa. Marka abaaye deeqo salaad maxamed, horta runtii aan weligay indhaha kama qaadino ma aana arkino lama dhaqmino qof guri kusoo wada koreen miyihi, aniga guriga waxay ka tagtay anu meel tuulaa ayaan kusoo koray ama baadiya ayaan kusoo koray miyiya oo kusoo koray aan dhihin, laakiin kusoo ku dhashay xoogoona kula soo ekaado cad kusoo noqday iyaduna inta aanan anugu dhalanba ayay intay ka tagtay reerka oo ayeeyo iyo ay caawi jirtay iyo abtiyaal iyo sidaas in lagu sheegay aan umaleynayaa. Kadibna magaalada Muqdisho caasimada waddanka ayay soo gashay, kadibna saas ayay ugu nooleed. Marka abaayo ilaahay subxaana watacaala ha u naxariis hadday dhimatay, haddii ay nooshahaan ilaahay subxaana watacaala ha noo sahlo oo ilaahay subxaana watacaala ha nagu guuleeyo anugu weligay ma arkin. Dagaaladii markay dhaceen magaalada Muqdisho ayadoo sidaas u joogta, dagaaladii markay dhaceen hal mar la waayay, marka waxaa la iska yiri uun qof kastoo la waayo wuu dhintay, marka anigu waxaan isleeyahay ama isa dhima. Waxaa kaloo intaas ii raaca oo runtii aniga gabadhaas waxay ii tahay walaalahayga kale si aanan calshaan xusuus ays igu lahayn ayay igu leedahay. Tusaaloo kale mar walba waan ku riyoodaa, waxay ila tahay calshaan presence ama waxaan dareemayaa, waxaan iyada u dareemayaa si aan u dareemin kuwa kale qaar ka mid ah, aan u dareemaynin calshaan inay iila joogto oo macnaha maxaa lahay habeenkii oo kale markaan seexdo waan ku riyoodaa mararka qaar
oo iyadoo ila hadlayso oo wax weydiinayso oo wax isweydiinayna ku riyooda oo laba habeen kahor waxaad u dhaliyay waxa waaye habeenno kahor ayaan iyada ku riyooday oo macnaha maxaa la ila joogto ila sheekaysanays marka runtii waxaa intaas ii sii dheer markii aan magaalada muqdisho ku noolaa anoo yar ayaa horta saasna uma yaran laakiin anoo cad ayaa magaalada muqdisho imid oo macnaha maxaa lahay qof wax kala garanaya ah laakiin weli iska caruur ah magaaladii markaan imid anigoo maalin xaafadii aan degnayn maana xaafad kale jooga ayaan harqaan meel ah soo istaagay markii harqaankii anigoo oo ag taagan ayaa gabar waxaa timid qam ah oo macnaha maxaa lahay xijaab wadata oo galaafis wadata oo macnaha maxaa lahay si kasta u daboolan oo aadan maleyn karin qofkaan qofkuya aadan aqoonin markaasa waxaa la weydiiyey saad ogsoontihiin harqaanka qofku markuu wax ka tolanaya waxaa la weydiiyaa magacaa laga qoraa markaasuu dharka ka tagtaa markuu soo noqdana magacaa la weydiiyaa magacaa ayaa dhiirada si dharkiisi loo aqoonsado ama waxbaa loogu duldhejiyaa markaasaa la weydiiyay waxaa la yihi magacaa marka saddexdii magac ee walaashay ayay sheegtay deeqo salaad maxamed ayay tiri marka deeqo salaad maxamed anugu markaasay tusaasaan u fiiriyey markaan fiiriyo markaas hadda marka aan ka fikiro markaas caruurnimo ay qaada inaan qofkii la hadlo soo ma ahayn abaayo deeqa salaad maxamed gabar liiraa naga maqan saas waaye anugu dadka iska afka gaaban ayaan ahaa markaasna saameyntu sida ay hadda iigu leedahay ama markii dambe iigu yaalata marka aan aqliyeestay iiguma lahayn gabadho marka inaan joojiyo oo wareesto oo at least la hadla ayay ahayd lama aana hadlin iima noqonin laakiin gabadhu waxay ahayd gabar jinkii ama macnaha maxaa lahay da-dii abaayadii ku fadhido oo macnaha maxaa lahay marka aan fiiriyo korka fiiriyo aada ayaan runtii ugu xumaa fursadaas aan khasaariyey waxyaabaha saameynta ugu yeeshay uurkutaaladii ugu yeeshay oo aan abaayadii ama walaashay la hilmaami waayey ayay ka mid tahay marka sidii ayay macnaha maxaa lahay ku dhaca anoo sii fiirinaa weli ayay sidii ku dhaca anug yaray gacanta haysatay sidii ayay ku baxday gabadhii anoo weli sidii u yaaban ayay macnaha maxaa lahay iga tagtay mana aana wareysan marka waxyaabaha waxayna ahayd meeshaasu dabaqiinka dadka daawana waxaa laga yaabaa xamar dhankan macnaha maxaa lahay hurwaa xaafadaha dabaqiinka dhankoodii ka imaatay waxay ahayd aan u malaynayaa adiga 2005 meelahaas inay ahayd ayaan u malaynayaa marka mase 2004 adiga meelahaas ayay ahayd marka runtii dadka bini-aadanka qofka bini-aadanka maalinba aqliya u kordha inkastoo aan ahayn canug yar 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 haddana laakiin maalintas waa iga hoos baxday oo macnaha maxaa lahay aada iyo aada iga hoos baxday inaan wareysto ayay ahayd marka waxyaabaha aanan ku hilmaamin ayay ka mid tahay mid kale maalin anoo raadiyo dhegaysanaya ayaan sidoo kale magacii afaraad xitaa mid kale oo leh inay isla ayadii tahaa laga yaabaa oo qofkaas la wareysanaya uu yahay oo ka cabanaysay calashaan wax oo qaxooti iyo meelahaas wax ka dhacay marka xaafadahaasoo kale qofkii degnaa waxaan kaa codsanayaa walaalkaygi haddaad weliga ama walaashaydii haddaad weliga aragta gabar la yidhaahdo deeqa salaad maxamed oo u raaco cawaale u raaco haddaad weliga aragtay deeqo salaad maxamed cawaale haddaad weliga aragtay ama deeqa salaad maxamed buu ku adkayso ilaan deeqa salaad maxamed cawaale qofka ku abtirsanayo badanka ma jiray oo aadan arkin qof walaalkeeda oo la nool ama qof walaasheeda ama aysan reer qof kusoo kortay uusan ahayn oo macnaha maxaa lahay qof iskeed u noolo kale ay tahay ama qof la qabo oo caruur leh laakiin aadan ku arkin calashaan qof kale oo ama macnaha maxaa lahay iyada la dhasho la nool ama si kale ula nool please and please ilasoo xiriir telefoonkayga meeshaan ayaan ku dhaafi doonaa insha allah haddii laadmo sidoo kale emailkayga ayaan dhaafi doonaa marka waxaan kaa codsanayaa walaalkaygiyo ama walaasheydii inaad videogan iisii sheergarayso dad badan gaarto xitaa haddii deeqa salaad maxamed lagu yihaahdo waxaan ogaanayaa dad badan oo deeqa salaad maxamed la yihaah inay jiraan waan ku qancayaa bliis ila soo xiriir oo idheh walaashaana miihi deeqa salaad maxamedna waa la yihaahdaa marka aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin sidoo kale waxaan idiin sheegayaa haddii qof kaa maqan yahay min fadlik before it's too late raadi dadka siyaabo kala duwan ayay macnaha maxaa lahay u kala irdhoobi karaan haddii uu jiro qof qof ka maqan yahayna waxaan diyaar u ah inaan caawiyo video aanu kale ayaan samayn doonaa texti aad iisoo diri kartaa waxaad samayn kartaa video ayaad iisoo diri kartaa insha allahu haddii laaadmo waxaan leeyahay facebook page oo ugu yaraan kontumeeyo kun oo qof ay ku xiran yihiin marka insha allahu haddii laaadmo bagekaas aan dhigi doonaa dadka muslimiinta aan ka codsan doona inay sii sheergareeyaan walaashayna hala ila raadiyo haddii inooshahay haddii ay dhimatayna
waxaan idinka codsanayaa inaad ii dhahdaan haddii ay dhimatana allaah subxaanah watacaala ha u naxariisto, haddii micnaha maxaalaha ay nooshahan ilaahay idinsoo sahlo inaad intaa ii dhahdaan, fiidiogana sii sheergaraysaan. Hadduu jiro qof qof ka maqan yahay oo aan raqdiisa iyo ruuxiisa aan meel lagu haynin, bliis ha ka samr, macnaha maxaalaha ha ka gaabsan inaad raadiso. Raadi, dadaal samee, wax kasta ayaa dhici karaa. Qofka maskaxda ayay wax ka gaari karaan, qofka afduub ayaa loo haynsan karaa. Haddiiba gabar tahay ama dumar tahayba, macnaha maxaa waa kasii xeel jirtaa. Waxaa dhici kara in qofkii la bedelo oo qolooyin diimeed waxaa jira, xitaa qolooyin diimeed waxaa jira. Tusaale oo kale aan ogoleyn dadku inay isdhex galaan, qofka haddii maskaxdiisii la bedelo oo macnaha maxaa ladhahaye qolooyinkan, tusaale oo kale soomaalida takfiir iyo waxbay sheegtaa soomaa, oo la yidhaahdo reerkeedii aysan arkin qofku, uusan macnaha maxaa ladhahaye arkin waalidkeed uusan arkin, oo macnaha maxaa ladhahaye aqligii iyo wixii oo dhan laga xado, marka wax kasta ayaa iska dhici kara. Waxaad samaysaa min fadlag fiidiogan iyo sheer garay, waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheer garayso oo aad walaalaha kale sii gaarsiido. Sidoo kalena hadduu qof kaa maqan yahay, ha ka xarin inaad raadiso isku day, tilaabo qaad. Ilaah subxaanah watacaala dadaalku wax ku daraa, khayr badan ayaa inan dhaafay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo qof ka maqan yahay ama macnaha maxaa ladhahay aansan meel ku ogeyn, in ilaahay u sahlo ama qalbigooda ka tiro haddii uu macnaha maxaa ladhahay qofkaas qof xijaabta oo dhinta uu yahay. Khayr badan ayaa inan dhaafay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.